حلي الدوان سياسيين تم معارض كقاركود كالسوني درو اي كموجين ريز الوزراء حكومة دا فدرال كا اسلامر كان اي كوت المامين انو يهي مسؤول عن لهين قوان قادة شو او لو يهريو تلابوين كو دوني يو انو قادو اي ارين تاسي وحا سيكول كاها لاي افاين كا حكومة دا فدرال كا سوماليا او كوت المامي وحبا كمجران افاين كا حكومة دا ايا شيغي ان اي سن وحبا كجرين كالسوني درو دا معارض كا اي كموجين ريز الوزراء حكومة دا isagoo ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha inuu yahay mas'uul degan rabana inuu dhageysto qof kasta oo tabasho qaba maxamed ibraahim macallim oo afeenka xukuumadda ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu is horta ku sameeyay mowqifka dawladda isagoo eegaya danta guud ee magaalada horta sideedaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin magaaladan horta ku dhashay oo nin iska ahlul balad ahaa nin wax bartay injineera nin dadka iyo maaragtay aad u yaqaan dadka qaarkiisa waxay filayeen maaragtay isla markiiba markii la magacaabay cunfi iyo hebel marka waa qof maaragtay deganaan iyo xaalad maaragtay raba inuu qof walba maaragtay uu fahmo kooseenkiisana u dhageysto maaragtay si saxa waana arki kartaa markii hadda xaaladan ay timid isagoo eegaya danta maaragtay magaaladan iyo danta shacabka Soomaaliyeed ayuu maaragtay mowqifkii dawladda oo maaragtay uu yiri ma shaqeynayso wuxuu markaa diyaar u yahay inuu cid walba dhiso laakiin macnaheedu ma aha taas shalay maaragtay dadkan qaarkiis mucaaradka waxay ku leeyihiin hadday sidaa dhab ka tahay madaxweynihiisa hala dagaalo madaxweynaha waa qof Soomaaliyeed waa ninkii shalay soo magacaabay haddiiba uu yiri kalsooni muujiyo yiri doorashadan waa idiin dhexaynaysaa ee imaada hadday qof iyo shaqsi iyo shaqsiyad sax ma aha laakiin ra'iisul wasaaruhu nin qalbi wanaagsan waa nin maaragtay diineed ninkan maaragtay qof dadkan u naxay intaan ka arkayna waxaan maaragtay ii muuqata inuu hadda uu aad u dedicated ugu yahay inuu shirkan ay wax ka soo baxaan dhinacyada oo dhan isagana meeshaas maaragtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan qaatay go'aan uu kaga horyimid muddo kororsigii baarlamaanka isagoo taageeray go'aankii wadajirka ahaa oo ay qaateen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug taasi oo ugu dambeyn keentay in baarlamaanku dib uga laabto muddo kordhinta labada sano ah ee dalku ku aadi lahaa doorasho qof iyo cod taasi oo ay ka dhasheen qallaasa hareeraha caasimadda oo ugu dambeyn xal laga gaaray Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet